marka koowaad waa ku salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka labaad magacaygu waxa la yiraahdaa aadan shaama maxamed waxaan ahay gudoomiyaha dowladda digdigli horta marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan baada saxaafadda maamulka Puntland dhammaan waxgaradka reer Puntland baan salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam baadigeed anigoo ah gudoomiyaha dowladda digdigli laba waxyaalood baan doonayaa inaan helo kala cabanaya kow midda koowaad waxa weeye doorashadii baan isku diyaarinay muwaadiniin waxaanu nahay reer Puntland ah waxaanu ka tirsannahay gobolka mudug waxaan rabnaa inaanu helo feejadii marka koowaad marka labaad waxa weeye waxaa soo noqnoqda eray la yiraahdo waxaa tihiin nugaal nugaal waa gurigayagii waa dalkayagii waa dadkayagii dhibaato anagu ma aanu aragno laakiin waxa weeye in laysku kaayo qabsado waxaa ka fiican in aanu hal meel keliya haysano oo ka tirsannahay waxaanu marka ilaa madaxweyne ilamaa wasiir ilamaa waxgarad waxaan gaarsiinayaa inaan si degdeg ah yaa isku kiin qabsanaya yaa isku kiin qabsanaya dadka meesha ku nooli mudug baanu nahay bay leeyihiin oo mudug bay rabaan oo doonayaa nin waxaan rabnaa marka anagu inaanu helo maadaama agabyada jooga sida ceelka biyaha oo diinimadu noogu xiran tahay sida waxbarashada sida macalinka fiidiisa maadaama ay mudug la siin jirtay haatanna aan dareennay oo aanu aragnay nugaal oo na doonaysa waxaan rabnaa maamulka Puntland oo madaxweynuhu u sareeyo gudoomiyaha degmada Jaliimana u hooseeyo iyo inta u dhaxaysa in aanan gelinin hirishirig ee aanu helo waxaanu xaq u leenahay iyo meesha aan ka tirsannahay hagaag dhowaan dhinooda digdigley waxaa yimid wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland maxaad kala kulanteen markaas uu yimid waxaan ka soo laabanayay garaac waana uu yimid wuxuuna yibaa la yiri meeshaan doorasho laga qabanmayo waa doorasho ah laga qabanmayo sababo jira awgeed waa dadkii la socdayna waxay yidhaahdeen meesha tan waxay ka tirsan tahay nugaal bay ka tirsan tahay waa codka ayagu ay yidhaahdeen asaguna wuxuu yiri laga qabanmayo waxa la yidhaahdo magacooda doorasho kow intaa maadaama uu yiri dad badan baana ku nool dhinowda digdigley maahan tuulo yar maahan aag dhan bay ku fadhidaa cali ahaasay leedahay waxay leedahay doomaariyo waxay leedahay laamiye waxay leedahay kis aadeed waxay leedahay bug waxay leedahay eriya badan bay ka koran tahay maahan hal meel oo yar maahan makhluuq ilaahay baa ku nool dadkaasi marka waxay ama wax ka helaan ama wax ka doonayaan waxa weeye degmada Jaliiban gudoomiyihii markaa arrintaa maqlay Jaliiban baan hadda ugu imid waxaanan ku idi looma baana complexi waxa la yidhaahdo iyo buuq dad walaala oo shacab aan dhexdood ka jira waxaan doonaynaa xuquuqda aanu leenahay annagoo ah muwaadiniin reer Puntland doonayna soo dhaweynayna waxa la yidhaahdo doorashada qof iyo cod ah isaguna wuxuu iigu jawaabay anigu degmadan joogaa wax isoo gaaray oo aan anigu gudoomiye ahaan u talinayaan ma jiraanin qoladii doorashada wada ilama xiriirin gobol rabtooriina ilama xiriirin laakiin waxaan isku dayayaa in aan codkiina gudbiyo inaad xuquuqda leedihiin doonaysaan aan idinla doono mar haddii aad sheegtay in markii hore dhinood ay xiriir la lahayd maamulka gobolka mudug gaar ahaan ay hoos tagaysay degmada Jaliiban oo dhinaca iskuulka ceelka biyaha mushaharka macalimiinta intaba ay idinka kaabi jireen degmada Jaliiban waa maxay haatan arrintan soo cusboonaatay ee ah dhinoodu waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal ma u sheegteen in xiriirkaasi ceelka biyaha iyo wax walbaba ay lahaayeen Jaliiban iyo gobolka mudug arrintaa waxaa la weydiinayaa annaga buuq iyo complexi horoo naga jiray ma jirin markaan hadda kaararka dhaysanaynay markaanu isku nimid
محبوبة وكتل المتل أريتها في واحد دلطل الوزير في يمين أو بيسم كدرة حرير ملا سميسن وزير كي قرشان دولة دبونت لان يقارد على السمية قدومي على السمية يعني ولمبر كيسنا ما هيو اسمها النقال لكن واحد السمية ننكل نميري هذا مجلس قدومي علي سعيد عبد الله علي سعيد عبد النور وقدومي هذا مدى جريما ها محال إذين شيغي إن إسسو صحدان لحديو وحد كأت كتب سنتهين لذين قيحو مكوب اللتين مجا أريد تاسوها لغلا هريري يا قدومي لغمنا بلا منين هذا وحايا هو هي وحايا اللي يلقين هاي هاي ان وحايا اللي يلقين وحايا كلا وحايا كاقين خدا وقبها هاي وحايا قبته ملا أهان دين وضع لأن هذا أبا هن واحد اللي يلا هذا حاجة كتير تنتهي وقريبا بكلمة قبل الله في اليوم أنا قاعد مين اللي يلا هذا قريبا بنقول كم تشيل عني واحد ولا واحد لا إنا واحد اللي أنا غراني أو أن نقال كبير ما لكن هذا من مين كتير تنتهي نقال أنا قاعد بس أنا قاعد أقول واحد شو واي هاي وقدم بين ما ملك الدقمة الجريبة كان قبل كمدق يا دولة بنت لامبا ما حد وصل جيدني سان سعد أن هو سان سجوين كنا يا دولة شوينك وحن أبي أب وأصلينا ودونينا مرت كواد إن أنا هلا مواطنين دبنا لما داب أن النهاية حقوق أن دولة كل النهاية مرت لبعض وحن ربنا إن أنا هلا سنتو بيشي كذا وأنا قوين لحن مرت صدقنا وحن أنت أتبينينا مدعوين سعيد عبد الله الدن وآم مدعوين إلا إيوه هربما إلا هرب قبل إيوه أنت أدحيسا تمام توضع